بسم الله الرحمن الرحيم kusoo dhawaada kanaalkeenii warsada media iyo barnaamijkeenii dhabka hadal oo maanta ku soo qaadan doona shirkii uu cilaamiyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka socda Dhuusamareeb xubnihii ka soo qayb galay kuwa aan lagu casuumin iyo ajandaha looga hadli doono shirka ayaanu ku soo qaadan doonaa daqiiqadaha soo socda fadlan haddii aad kanaalkeena ku cusub tahay subscribe garee haddaad horay noola joogtayna la wadaag asxaabtaada shirweynihii uu cilaamiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka furmaya magaalada Dhuusamareeb madaxda dowlad goboleedyada ayaana halkaa ku sii qulqulaya shalay gelinkii dambe ayuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka degay garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isna ilaaladiisa u sii diray shalayto halka uu maanta ka degay isla garoonkaasi waxaa goor dhow la sugayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni inuu soo gaaro shirkaasi iyo madaxdii hadhay sida gudoomiyaha gobolka Banaadir shirkan ayayna ulajeedadiisu tahay in lagu soo afjaro khilaafkii iyo ismarawaagii ka taagnaa doorashada dalka mucaaradka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ayaana shaki badan ka muujiyay qaabka uu madaxweyne Farmaajo doonayo inuu u qabto doorashada dalka shirarkii horey loogu qabtay Dhuusamareeb ayaana ahaa kuwa lagu soo afjarayay hadafkii madaxweynaha ee ahaa doorasho qof iyo cod ah waxaana lagu gaaray heshiisyo ay ka mid yihiin in la aado doorasho dadban oo ka dhacda dalka oo dhan kuna dhacda xilligeeda si looga baaqsado muddo kordhin in dowlad goboleed walba ay hesho 2 goob doorasho iyo in xildhibaan walba ay soo doorato 101 xubnood iyo qodobo kale Jubbaland iyo Puntland oo iyana khilaaf weyn kala dhaxeeyay dowladda dhexe ayaa ku gaaray halkaas heshiisyo waxayna isla meel dhigeen in ciidamada laga soo saaro gobolka Gedo waxaase muran iyo isfaham waa ballaaran ka yimid guddigii doorashada ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya iyo qayb ka mid ah qodobadii lagu heshiiyay oo aan loo fulin sidii la iskula meel dhigay waa hadda sida ay ku doodayaan mucaaradka iyo qayb ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada markay sacadaatay inuusan jirin tanaasul madaxweynahana uu ku adkaysanayo sida isaga ula muuqato iyo mucaaradka oo hanjabaadyo u mariyay hawada dowladda kuna dhawaaqay inuusan sharciyad uu ku hogaamiyo dalka haysanin madaxweynaha marka la gaaro 8 Febraayo iyo dagaaladii ka dhacay balad xaawo waxay muujiyeen saansaan colaadeed kolkaas oo ay beesha caalamka ku dhawaaqday in aan la qaban karin doorasho hal dhinac ah iyo kuwa isbarbaryaaca midnaba lana ogolaan doonin inuu dalka ka dhacaan rabshado wakiilada beesha caalamka ayaana hadda cadaadis ku saarayo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo mucaaradkaba inay isu tanaasul muujiyaan iyo inay shirkani ka soo saaraan qodobo ay heshiis ku yihiin si loogu dareero doorasho ka dhacda dalka oo dhan geesta kale gudoomiyaha aqalka sare ayaa codsaday inuu ka qayb galo shirka ka socda Dhuusamareeb si uu ugu matalo maamul goboleedka Somaliland oo aan ku lahayn wax matalaad ah halkaasi maadaama uu yahay xubinka ugu sareeya ee ku matali kara shirkaasi madaxweynaha Soomaaliya iyo qoorqoor oo marti gelinaya shirkan ayaanan midkoodna kaga jawaabin Somaliland ayaanan wax matalaad ah ku lahayn shirkaasi ka socda Dhuusamareeb ee looga tashanayo doorashada dalka waxaana loo sababaynayaa maqnaashiyaha gudoomiye Xaashi khilaafka kala dhaxeeya madaxweynaha Soomaaliya oo horeyba u istaajiyay shaqooyinkii uu ku lahaa aqalka sare dhanka kale waxaa la sheegayaa inuu madaxweyne Farmaajo doonayo inuu isaga iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo isku xisbi ah ay soo qaban qaabiyaan xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland si ay gacanta ugu dhigaan codadka xildhibaanadaasi isku soo wada duubo shirkan ayaa ah mid ay gondaha isku dari doonaan madaxweynayaasha Puntland kan Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo oo ah ubuucda murankan iyo ismariwaaga taagan iyadoo la isku soo qaadan doono qodobada dagaalkii balad xaawo ciidamada federaalka ee jooga gobolka Gedo guddigii doorashooyinka ee uu horey u magacaabay Farmaajo iyo isu dheelitirka xildhibaanada habkii wax lagu qaybsan jiray ee 4.5ka iyo qodobo kale oo xasaasi ah ha yeeshee waxaa la rajeynayaa in guud ahaanba qodobadaasi laga wada gaari doono heshiis maadaama beesha awoodda badan ee lixaad ay kor jeegtooynayso
qodobada ka soo bixi doono heshiiskaasi. Shacab weynaha Soomaaliya ayaana rajo badan ka qabo inay ka soo baxaan shirkan ka socda Dhuusamareeb heshiis xal u ah dalka iyo dadkaba, waxayna ku baaqeen in dhinacyada isku haya ay muujiyaan tanaasul, dantoodana ay ka hormariyaan midda dalka iyo dadkiisaba. Halkaas ayuuna ku egyahay maanta barnaamijkeennii dhabka hadal ee ku aadanaa shirka Dhuusamareeb, waxaana idinla soo socodsiin doonaa wararka iyo qodobada guud ee ka soo baxa shirkaasi iyo guud ahaan Soomaaliya, Geeska Afrika iyo caalamka intaba. Fadlan ku xidhnow kanaalkeena oo subscribe garee haddaad nagu cusub tahay, haddaad nala joogtayna la wadaag asxaabtaada oo fura gambaleelka si aad ula socoto wararkeena dambe aan soo gelin doono.